السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكو سون نقشو عن ميل والبو جوكتان وحاني رجينا يا فرحات يا عافمات ان شاء الله اصحابي السود دو هذا ايا نيلي هدي ان نقو عصوب تاي فضلا سبسكرايب ده ما شاء الله اصحابي مانتا ما حاني ودا مانتا وكنا الابتان ايا ني ودا جالن جيجي اباي واي ما شاء الله كنا باي دانا ايوسوح جيستا رملين دا كيجان ادقنا ادا يدو ما سنتا باي ايا نقولي هاي أصحابي بوقضة ما شاء الله سبسكرايب وسارة ما شاء الله أصحابي وأنا ما تسنتين حتى أنا وحاك لهم كل حجي سنة أنا جانا أبايال كلا إن شاء الله إيش أنكر وين يسوس سميان وين وسافي لايف ستايل ساعتوش كوكين شانل هو يعدي كوكين روزة أحمد انتاس ايان كربا ان ايسو سميان ان شاء الله اصعب الدواكنا برتواكنا سليد ايان كسو شوفاي وحيرو سليد ايه ما شاء الله وحاك لون كسو درايا وحيرو هالحب وروس ميري ايه درايا ان بسال انسو ججري أغير أيام بس شو كذي نينا إلى أي كسوة جدودته إن شاء الله دينو حاوك سوى الدرعية سنجبيل شيدن إيا وحاوة عطول شيدن أيام كسوة الدرعية دين عبارة أيام سكو شيلنا إن شاء الله صعب الدو حاك لهم كسوة درعينا هيلبكي واكنا هيلبكي أيام كسوة ردينا ما شاء الله صعب الدواء كنا يلبو كل وان كسوردنا لين عكلا يوقف الدنيا إن شاء الله سعد وحنا كسر درينا وحيا بيك لو كنت دري لهنا نهدا وحنا كنت درايا عصبة أيا كنت درايا ما شاء الله دو حاجة لو كسر درايا بربروني جشيدا دن وحاجة لو كسر درايا مسالة دن وحنا كسر درايا كاري بودا وهكا لونك صدرة في الفلف مدو شيدا ما شاء الله وحيا رهرود اه كده من تاس اه نصفي عن احدى اسكار قلين هنا ان شاء الله ما شاء الله صعب دواكنا عبار مركي عن شيء لا كده دواكنا هذا وحنسو بنينا بي أيام كدرينا كده من دبكة يا ونافعنا إن شاء الله إلا أو كسو بسلا هذا كده ما دو حنسو ما يسننا بريس كده نعيس هنا علينا لا هذا وحن أنت كسو صارت الدكس يعني دبكة صو صارت ده نحن كسو دري وحيرو سليد
dan waxaan ku soo darayaa basal gaduud aan soo jarjaray si iris oo soo jarjaray mashaallah dan cabaar ayaan basasha ayaan cabaar shiilaynaa mashaallah saaba dawa kana waxa kale ku soo darayna waa tuun aan soo jarjaray wax yar oo sanjabiil ah mashaallah kanta bandarinta saana cabaar isku shiilaynaa soo darayaa rosemary dhuudhuub shiidan ayaa ku soo darayaa cusbo mashaallah dad waxaa kaloo kusoo darayaa karooto aan soo jarjaray si yaris oo soo jarjaray mashaallah kadibna cabaar ayaa intaas isku shiilaynaa mashaallah saabada waxaan ku soo daray barbarooniyaasha waaye midka gaduudka midka cagaarka iyo midka yellowga ah waaye waa kana kadibna cabaar ayaan ku shiilayaa ayaan kusoo darayaa hadda waan soo jarjaray waaye masha allah asxaabaha haddana waxaan kusoo dareynaa bariiskii ayaan kusoo dareynaa masha allah waa kana bariiska ayaan kusoo dareynaa kadibna cabaar ayaan shiilaynaa insha allah allah saaba kadibna daboolkiisa ayaan u dheereynaa ilaa uu kasoo bislaado maasha allah saaba dawaa kana bariiska diyaar waaye hadda waxaan aadaynaa dhinaci bocorka waa kana bocorkan inta ayaan ku heystaa waan soo nadiifiyey maasha allah kadib afka ayaan kasoo jaray kadibna waxyaabahaas gudaha uga jiro ayaan ka bixinaynaa insha allah dhexdiisa ayaan soo nadiifinaynaa maasha allah asxaabaha hadda waa kana gudihii waan soo nadiifinay maasha allah hadda waxaan kusoo shubaa wax yaroo cusbe ah waxaa kaloo kusoo daraynaa saliid yar wax yaroo saliid ayaan kusoo shubaayaa kadibna gacanta ayaan la gelaynaa si fiican ayaan gudaha uga marinaynaa insha allah inshaallah waxaan sameynaynaa bariiska ayaan kusoo guraynaa meeshaan insha allah waa kana
iskoon ku soo dhameeynay hadda waan ku dhameeynay hadda waxaan ku soo shubaynaa hilibka kana hilibka ayaan ku soo shubaynaa masha allah waa kana dhacankiisa ayaan ku soo shubnay qoyaanka hilibka waaye masha allah kadibna waan dabooleynaa masha allah dawaa kana saliid ayaan gacanta ku soo shubtay kadibna waan marinaa meel walbo ayaan ka marinaa masha allah hadda inta waxaan ku haystaa saxankii aan foornada la geli lahay bacda aluminiumka ayaan soo saaray kadibna bocorka inta ayaan soo saaraynaa maasha allah waa kana bocorka bacda ayaan ku duubaynaa si fiican insha allah insha allah saaxiib dawaakana waa kusoo dhameyna kadib waxaan gelinaynaa foornada 2 saacadood ayaan ugu kaadinaynaa insha allah maasha allah waakana markuu foornada kasoo baxay foornada wuxuu ku jiray 2 saac ayuu ku jiray maasha allah dawaakana hadda waa fiirinaynaa sida uu noqday maasha allah bacda ayaan ka fiiqaynaa waakaasa bocorka sida uu usoo bislaaday maasha allah dhexdiisana waan isla arkaynaa sida ay tahay maasha allah asxaaba dawaakana daboolka ayaan ka qaadnay insha allah asxaaba haddana waan jaraynaa maasha allah asxaabi caadi ma ahan adinkana tijaabiya maasha allah baayadii oo maxaan ku dhahay nooga soo faa'iideysay iyadana jazaakumullahu khayran ayaan leenahay walaasheen ramla maasha allah adigana waxaan rajaynayaa inaan kasoo baxay jaalanjigaagi maasha allah abaayayaasha kale oon ku xujeystana waxaan rajaynayaa kana inay kasoo bixi doonaan